kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka shabeelle. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee ganacsiga. Barnaamijka ganacsiga waa barnaamij toddobaadla ah, waxaynu ku booqannaa xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho, annagoo u xogaal ugaysanaa bal waxyaabaha halkaasi lagu iibiyo iyo faa'iidooyinka ay bulshooyinka kala duwan u leeyihiin. Waxaan joognaa maanta qaybo ka mid ah bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan joogaa maqaayadda lagu magacaabo Lamaxamar oo ka mid a maqaayadaha ugu caansan ee ku yaala caasimadda. Waxaa ila jooga maamulaha xaruntaasi Cabdullaahi Jeelaani Maxamed. Waxaan kala wareysan doonaa bal qaabkii u shaqeyso xaruntan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay xarumaha kale ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdullaahi, ku soo dhow Shabeelle TV, gaar ahaana barnaamijkiisa ganacsiga. Waad mahadsantihiin dhammaan idaacadda Shabeelle ama TV-ga Shabeelle. Aad baad u mahadsantihiin booqashada aad soo booqateen. Lamaxamar Barosto waa makhaayad ku taalla degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho. Waxaan ku gadnaa cuntooyinka khafiifka sida barostada oo Soomaali u taqaana digaaga, bitsaha, beegarka, sandwichka, shawarmada. Intaas waa ganacsi ay u baahnaayeen bulshada Soomaaliya, waayo markaan meesha furni waxaan dareenay bulshada inay barnaamijkan aad ugu baahnaayeen. Waana ku guuleysanay, waana mahad celiyeen dhammaantood. Markii ugu horreysay oo dhidibada loo taago xarunta Lamaxamar, goormay ahayd? 2014 meeshaas ilaa imankay furantaa. Marka ujeedka ugu weyn oo aad u aasaastay oo aad halkan uga furtay maxay tahay? Wallahi iska dareemi kartaa beledkii waxaa ku batay, baagamuunda badana ku badatay. Damaasha Allah, inta waxaa ka shaqeysaa shaqaal aad u tiro badan. Maanta familkooday ka biilanooyaan, ehelkooday ka biilanooyaan, qaraabadooday ka biilanooyaan. Annagana maasha Allah, barnaamij aad oo noogu fiican uu naqday, waaba noo toos. 2014 ilaa 2020 waa dhowr iyo waa dhowr sano. Marka wixii intaa u dhexeeyey xarunta, ma jiraan caqabadooyin ka hor yimid haddii noqon lahayd iyo horumar intaba? May wallaahi caqabad ma jirto, maasha Allah, wax caqabad ma la kulmin. Marka bulshada aad u adeegtid, markii aad furaysay sidee u arkayeen xaruntan inaad ka furtid degmada Xamarweyne? Wallaahi aad ay u soo dhaweeyeen maasha Allah bulshada, ilaa hadda way ku faraxsan yihiin. Qaabkii u yimaadaan ka waran oo ay xaruntan u yimaadaan oo uga ganacsadaan? Wallaahi maasha Allah, dadka meel fogfog ay ka imaadaan waxaab u badan, dadka meelaha fog ka imaada. Magaalada Muqdisho aad ay u weyn tahay, sida Madiino, Kaaraan, Dainiile, xaafadahooda meelaha u dhadhow kulli badi dadka hadaad weydisid meelahaas ay u imaadeen. Lamaxamar Barosto meesha ay u imaadaan, waxaa cajibiyey taastiga meesha, baraiska, soo dhaweynta, intaba ayaga hadda waa wareysi kartaa. Wayahay, marka laga hadlayo dadka imaanaya xarunta, qaab noocee ah baad u soo dhaweysaan ama aad ula macaamishaan? Wallaahi soo dhaweyn, in xad dhaaf aan soo dhaweyna maasha Allah, ayaa ku qanacsan. Wayahay, marka waxyaabaha badan baa soo sheegtay oo af-Ingiriis ah ku sheegtay oo laga yaabaa dad badan inaysan fahmin, digaagii oo kale waa si kala baxbaxaya, qaab casriya loo shiilaya, loo habeynaya, arigii oo kale, bal faahfaahi dadku wax badan garis baa halkan kaga iftiimaya. Horaan kuu sheegay barosto wax waaye digaaga ama doorada saa u yaqaanin Soomaalida, oo la shiili waaye, oo la khalaji waaye, haddana oo nidaam oo casri ah loo suubiyey, sida caalamka hadda way ka furan tahay, magac ma kale ay leeyihiin, badi waa yaqaanin iyo intaas waaye. Waan gartay. Marka bal ka waran digaaga, dadka iyo xoolaha marka laga hadlayo, ariga iyo lo'da iyo geela, isticmaalkooda kee bay ku badan yihiin? Soomaali koley maka maaranto, hilib maka maaranto, laakiin barostada aad ay u xiiseeyaan maasha Allah. Soomaalidu waa tii ku maamahda wixii cusub caalamka jecel. Marka laga yimaado digaaga, iyo ma jiraan cuntooyin kale sida arigii iyo inaad keentaan xoolihii aad qaabkaada digaaga u sameynaysaan aa u sameysaan aa u shishaan? Anaga barnaamijkani dhan wax leh waaye digaagaas le waaye digaaga le ku ya. Marka xarumo kale ma ku yaalaan ama aad ku leedihiin Muqdisho ma jiraan, mase rajaynaysaan in sanada aswaadan aad igaleeshaan? Arabna dadweynaha aadayna u codsanaa inaan meelahaas ama gobolada ama xaafadahan kale aan aadno, laakiin waa rajaynaynaa insha Allah gordho. Dadka tusahaan qof raba dayn ile qofa wuxuu ka soo dalbaday Lamaxamar inuu u baahan yahay digaag noocyadiisa kala duwan, meeshiisa ma lagu geynayaa?
وحجرا كم بني بدن أو معنا ماشى أو أيه معنا جناعس كسمية جرا سيدا كم بني اللي راه فرس معنا كل أي خفقة هدو دانيل جو أما مدينة جو أما محافظة كل جو بحيك خذايا معنا دليفري أنا هل دولار هيك خذايا أيه أنا معنا عسك صوت البنا وحيلي أب حيلي أب كوسو دوسنا خفقة وعندنا لما حمر براسنا روا إنه يوسو أذكتان مرك أيجا وأنت صفوت ذينا يا دك. مرك كم بنيجس صفوت ذينا يا. وذا الشقين نوعا أنا كده حس مرك كم بنيجس. والله كله وذا الشقين أتو فينا أنا كده حسها. وذا الشقين أنا كده حس. مرك دك إيمانا يا تصالحان دك كوسكو دب عد معها نكوة دب عد غلاف سن كوة دب عد وناسن لما عامل كده دك كورة. أرت سدي سب معنا خفك واحد جذا إيه كم واحد يبسها مر والبو حا معنا حوجه حناخ بدن خفك واحد جذا نايا. أنا مرك وأنا وأو تلاقيني خفك مرك وحناخو إن نخنعنو إن نفرحنو إن وحو روا وصمينو دتك كل أنتي وأكل دواعي قد سيميت معنا وحو كل رقمة سدوا معنا إسكعادة مدنا نوع كلو كل رقمة لكن أنا يا لوا خيب معنا هذا معنا وفرحة قلنا وين قرتي شغالها كشغل يا حرونتن أنا بلقيها كورا أنا معامل قبل شذا مركز العادية. أوتوب برهين كاس معنا عادي وأوتوب برهين. شقد هذا وين؟ مركز قام نوعاً بيا لفت الكود كسر حولتها ما هبدأ قن قبل شذا كسر حولتها ما قلنا تقولي إنه وحدتك كي في نيسان يجي لفت الكود قام نوعاً وكسر حشة. أي معنا كله أنا سيمينار بدنا أصوبني تو برفعنا أصوبني إلا بحشان بحال بلدك أصوية هاد مركز ما شاء الله. سيدنا ربني يسيك في عنا مسمى يعني ما شاء الله والله خبصنا مش حرمة بدن وقوة لأن هذا أن جونا لمحمر وكذا كويا لمقدشو مقدشو يسيب هاي سجن عسك مرك الله هذا يو إن منوش كرتا إن عبد الله يو وح أي كجد وانت هاي حرمتن حرمة كويا لكلام مقدشو هل يلا بها وحرب تانا قتة مرك هرو أكو شيء أنا معنا هو باشان براس الله ده هايو مجال المقدشو دتك أوهري فريانة dadka ugu horeey fure marka macna waxaan ku guuleysani testigan ku guuleysani price kan ku guuleysani dadka wax xaqnaci karo iyo soo dhaweynta iyo dhinac walba nadaafada dhinac walba taas oo guuleysani taas oo gudisantay marka waad idinka ugu wareeyay waa yahay marka xiriir ma leedeen xarumaha noocina kale ku yaala Muqdisho ama kuwa dariska kula ah noqdaan ama kuwa ku yaala Dayniil ama kuwa degmada hoodan ku yaal xiriir mooda shaqayn jirtaa may ganacsi waay masiga gudoomi isjeclaan leh nin walba dhinac soo ganacsanaya ah sax waan gartay marka marka laga yimaado in tusaalahan doorada aad halkan la keeno ma Muqdisho gudaha baa laga keenaa mise waxba ka baxsan doorada kambaniya la keenan macna qaar waxay ka keenan Turkiga qaar waxay ka keenan Ukraine qaar waxay ka keenan wadamada Brazil marka kambaniyalkaas macna anaga ka qaadana ha kambaniga saxiir leh xariir leena marka anaga markaas waa si asi duwena waay waxyaabo kale oo marka laga yimaado doorada oo dadka Soomaalida aysan garaneen oo meesha ku cusmi jira warajinuna hadduu soo wadna laakiin waa barka doonta insha Allah ana cudurka covid 19 aan dunidu ka dilacay maadaama Brazil iyo Turkiga iyo Ukraine aad inta badan wax ka keensataan aan corona wax saameyn madan ku yeeshay kale anaga ma ka keensano kambaniyalka aan ka qaadan ayaa ka keensadan لكن وح معنا هاد الكورونا يوم معنا أرنتاس وخصة مجرى. عايش معنا عافية ما ذي سومري كنترول يسومري عبدنا يسومري. عافية ما كده يدك كورن. مركل كم بينك الدين كانوا. يدك كل تركيز هو وين مصيصة ميسان. أنا هو كنترولنا معنا بتمدن كنترولنا ونهونا نضاف ده هو بيننا نظام. أنت اسمك مكان هو منك بعد أيام يعني كم بني كخالنا مركز عندنا يسوبنا. وأكو هذا الشيء كم بني أنا يعني. أنا أساس سمعنا. لكن سؤال مهم عندك يسويديني أو حليهن. intii dooradii aan la qaban laha oo la shiil laha soo kama fududaateen in degmada xamruweyn aan joogno intan xeebta liida aanu in malayga aan soo qaano iyada laftirki malaygi aan habeyno iyada ka waran waa ku tala jirna runtii malayga macna laakiin wuxuu u baahan yahay sida macna hadda macna process testigeeda oo macna aan u sameeyno in malaygan saas oo kale loo sameeyo waxaan xusuubaan yahay macna process badan oo martid استعمالك مرك لقى هذا يو أنا دور هذا تدك سومالي ذو كبر سو استعمالان فهم مك بروح مكاهستان والله ما شاء الله معنا على بدري مكرت ماشي مكاد قشيت يو تدك حافظة صعي كدار معنا حتى وحنا سومين النمبرة سومين تدك مرك لين يقلا يا يكو خالنا يا مرك مرك استعمال كذا هذا وبدية هذا وبدية ما شاء الله سومالي وبرت مرك بالدك كان أنا أديك داون دونا الشباب اللي كان داون دونا
ودوني إني حرنتي يمدان يجي قال أتركه ده يعني محا وجدنا سوباقة ولا هذا نيسو دوين أنا معنا كل شوالة معنا شعبي أركوي كل هاد واي فهماين أو ملا وحبرص إمال وكل بقول كيس ديته ما كجرانا أو ملنا سدان رجينه إن مركا إن دتك مركا لقاه اللي لان جرذا يدتك دأذا يدتك دحى إن مركا لقاه اللي استعمال كان إن وحيامان عصر قاع يا أبدًا وأنت أنت يماذا رونت هذه لقاه له دمرك أبدًا دمرك أبدًا ما شاء الله صوبت لكن حيوجع على هذا نسل هذا مركا دمر وحيس كجعلني مرتاحيا ومعنا إس كده دم بدن تيست بدن وحيا وبدن كله معنا عيقة وبدن ويلش دمرك يحقق لك كلفت كده وين ما تان حالته سمع هذه هذا وين ما تان لكن دمرك أو بدن هاي هاي إن مركا إن برشدة سومالية إن كوا بدن بان فهم كان سنة وحليهن إن لما حمر وحي هاد إنه مره ركين تو إن أرجي إيو إن يدا العصرية إيو وقاب كذا دورة أوسم إنسان يدا كلا أوسم إنسان مستقبل كده يكمل فوق كجرا هم يجينا تارنتاس ولا هو كجرا سيدات كوشين مكتوب حم بروسس وبان تا تستي هذا لو بان مانو هر معنا هذا كور أنت أنا يفرين ب مجال هذا دقيقة كواليس كحناي نوع ربط أهات أكيد بحكم سو كورين وحلي يراب برستو وك جدي سنتين مركز نوعي معنا حمر اللي عنا جم الصومال اللي عنا جرو وك جدي سنتين مركز سات سو كلنا ربنا أما ملاجئ أما هلبة أسيقوا معنا ساس تستي تستي معنا وكل جدي سنة إحنا كنا ربنا وحكي بدلاً أيه ولا المقع يبلو نمع أحمد محمد نمع أنا هالكي مش أنا قطع ده وكسب قطعي مدينة دق مدة مدينة marka sababta uu timid halkan oo safarka dheer u soo gashay maxay tahay ee cuntadeeda oo testigeeda fiican ee customer-ka si fiican buu soo dhaweeyaan ee macmiilna walaahay ee waxyaabaha sida gaarka u xiseysid maxaa kamid oo halkan uu timid barostada waxyaabaha aad ku xiseysid oo noo sinemashan aad ka gadeeyay maxaa kamid barostadeeda yani dooradeeda ka wada marka saas weeyaan maxaa ku jecelatay laakiin doorada way ka dhadhan duwan tahay doorooyinka kale magaalada lagu gado xaqiiqatan ila imisa sano ama imisa bilood baa ku xirnayd oo halka imaaneysay hada sanad ku dhawaad waa ku xirnahay aday san ba ka badnay inta la furay ba aday way noqonaysaa magacay waa Abdixakiin Maxamed waxaan deganahay xaafad Shingaani xaafadaas hadda kasoo imaaday inaa cuntadan soo doonto walaalahay yaa la fadhiyaa marka walaa intaas uu ku bilaabay maxaa rabtaa inay bidis waxaan ku diinayaa in sababta Shingaan uga timid oo halkan uu timid maxay tahay xamleena ina muuqato ina diaspora ah marka wadanka London Ingiriiska ka imaade cuntadaana si fiican laga yaqaanaa xaga marka waa u xisay because naag badan oo dhowaa meesha soo arkay marka xalta meesha saar waana soo tijaabiyo marka waxa ay keentay walaa cuntada iyo naagaha ay keentay laakiin cuntooyinka lagu kariyo iyo ku ingiriiska ama London laga keenay isticmaalkooda ka waran isku dhawayn soo kala duwan yihiin cuntada Soomaaliya sida uu imaaday cuntada meelaha ka cunay isku dhawa laakiin meeshan cuntadeeda aad isku dhaw sida chicken kan hadda loo diyaariyo maxallaha digaaga loo diyaariyo maxallaha ay xasuusineysa cuntada ingiriiska soo cunay jiray marka een saaxiibada oo soo waday cuntooyinka damcan si fiican u kala taqaanaa bal noo kala sharax hal iyo laba iyo saddex waxa ka garanaysaa walaalahay ayaa i keenbo wadahan adarbtid cuntada taqaantid anaa og meesha ku geeyneena meeshan waa aqaan ma ogeyn inay meeshan i soo wadeen hadda waa soo galnay digaaga sida ku sheegay waay waxa fried chicken allaha fried chicken ka waay waxa garanayo شركه وينو كي اف سي او مالكس اللي يقانو اجرتو سعودي حتى مكه بنان كذا هرتي هذا ماشي هو هره كاركي وحا واي كي اف سي مقايدهاس حلا مغا وينك صومالي مكه اركن لكن شركه دان او لما حمر لدها عنتده سكومتي هين والله مغايي وا صفيه احمد سال ان صفيه ان حرونتن ان اعتماد هلكي اوت تبي waxaan ugu imiday xaafada Xamarbile ee degmada Warta Nabada xaafada Xamarbile waa meel aad u fog maxay tahay sababta inta u timid waxaan u imiday inaan halkan ka soo doonto barosto laba xamar ayaan soo doontay aniga xaafada joogay iska kay qabtaa baasha markay i qabtaa aniga halkan taagan baa arkay inaan soo biibay inaan mooto soo raacdo kala garamaayo
marka een waxyaaba sida gaarka u xiseysid oo aad halkan u timid maxaa kamid ah hal iyo labo yaa igu soo celwada waxyaaba aad halkan u timid oo aad sida gaarka u xiseysid marka halka timaado qof cuntu jecel yahay inuu dalbado maxaa kamid ah wax dalban kartaa aad iyo aad waxaan aad u jeclahay baroosada laba xamar ayaan jeclahay een qaybteeda jikinka ee bisbaaska aan aad u jeclahay maxay kaga duwan tahay meeshan xarumaha kale ee chicken-ka iyo basbaaska iyo waxyaabahan maxay kaga duwan tahay islaada wallahi wax weyn ugu duwan tahay iyadoo camal maba aan ku arkin ba magaalada Muqdisho sida ay u sameysay baroostada la xamar iyada camal magaalada Muqdisho ma aan ku arag ba walaal marka waa baroosto aad iyo aad u macaan badan ilaa iyo imisa sano ama imisa bilood ama imisa asbuuc ayaa halkan imaanaysay wallahi ma jaro ilaa ay waxaan imaanayay labada kun iyo shan iyo tobankii ilaa hadda waa imaanayay waa dhowahay shabeel t v aada u maadsantiin magacaygu waa firdayso xasan aadan wayahay sababta aad u timid meeshan maxay tahay wallaahi waxaan u imaaday maasha allah inaan cunto ka cuno chickenka aada iyo anfacay chickenkeeda oo macan yahay maasha allah aada ugu begay aadaan u jeclaa waxaan ugu imaaday xaafad dheer marka maasha allah aada u fiican tahay galab walba miyaa timaadaa mise toddobaadkiiba mar un baa timaadaa wallaahi mamar ay ugu soo dhacdaan oo guriga iska joogo markay ugu soo dhacdaan waa imaadaa marka maasha allah waay aada u fiican tahay maxamar jikinkee aada u fiican yahay marka halkaad timaadid qof bucuntu jecel yahay inuu dalbado waxyaabaha sida gaarka u xiseysa maxaa ka mid ah waxaan jeclaa jikinkeeda iyo jibska iyo cabitaankeeda maasha allah aniga jikinka aada iiga qanciyay meeshaan wallahi dhadhankiisa aada u fiican yahay maasha allah muddo fog miyaa joogta halkan oo aad imaanaysay mise hadda kugu cusubtaa maya wallaahi waxaan umalaynaa dadkii lagu bilaabay inaan ka mid ahayn labada kun iyo lix iyo tobankii aniga ay ugu horreysaa meesha imaado ilaa haddana waa ka cunaa marka aan kula kaftamay ballan miyaa jirtay mise si gaara u timid maya xaasa ahay aniga caruurteyda iyo familka dhan aa ku imaanay iyo maasha allah xaajiga bulshada ku daawanaysa ee aan garanayna meeshan ay ka daboolan tahay maxaad leedahay wallaahi meesha horta qofkii arkay unbaa wax ka shigi karo waxaan leeyahay bulshada ku soo dhawaadaano meel waxaa waaye fiican kastamarka aada loogu soo dhaweeyo guud ahaana intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii ganacsiga oo aad kala socoteen telefishinka shabeelle barnaamijkan kii saxiga intaan ku kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo